قدوميها أوركا حلقر عبد الكريم محمود عبدي عبد الكريم حكماوي أو تلفيش كساب لي شيء ورئيس جارة أيا كور رمي سوطة يا أبو ندو إلا حاتن وقدح مقلنا يهين قيبت النبضين تعلاضها كتير قار كمدة ديجانة دبرق الصومالي لان يضو عينو أقنا هاي جنا السوقان تطاي وعي جلنت وقمهم سنة الصومالي دا وحنا هذا الذي سي كمدها سوطة هاي السوقان تو داس علاضها وقدح مقوي دي أيا با أه إن مثلا برقي هراء هذه صدح قي بضان قي من السوقان يها كهرة سوطة وبقت شرتي السوقان تود كوي جهر وحي هايين قلدي رهرة هاي قبائل ككجبيتر oo nin reerbu afayaan waha weerar waha nin reerbu difaac wah markaas qoladaas saasi ku muuqanaysay qoladii labaad waxay ku muuqanaysay dawlad kaliya bay lahayd wadanka Soomaaliya oo dhan hal dawlad bay ka jiray marka haday dhaliilaan iyo haday raadaan kala daayo iyo haday dhaliisha ama waanadoodu meel kaliya ama umad kaliya bay ku dhacaysay laakiin qoladeen imika hal abuurkan nool waxaan u arkaa kuugu ayaan ka daraa labuurada Soomaaliyeed sababtoo ah cid aliyale cid ay dhaliilaan iyo cid aliyale cid wax u sheegan haddii muhtaada warisdaaya madad ka reer Soomaaliland baad la hadlaysaa Jubbaland baad la hadlaysaa Soomaaliya oo baad la hadlaysaa ilaa Soomaaliya oo baad wadalaynaysaa baliya la hadlaysaa nin waliba magaalada joogo ayuunba hal abuurkaas haddu wax tiriyo laftirkeeda ay dadkii u qaadanayaan markaas sababaha saaminta hal abuurkan imi ku yeelan waa waxa kamida koow umadii Soomaaliyeed oo iniba meel ku xiranta oo iniba de qolo siyaasiina haysto taasi ba keentay markaas in hal abuurki wax kasta oo tirinayo la garan waayay cid aleeyay cid u jeedo haddu si guud wax u dhaliilo de Soomaaliya oo dhan buu dhaliilay haddu si gaar ah wax u dhaliilo siraahdo baxleena wax la leeyahay waa reer hebel ama xisbi hebel buu ku socdaa ama xisbi hebel buu jeeda marka aniga oo sugan yahay kan haddu inuu si guud wax u dhaliilo mooyaan sidii gaarka hayde misalan ninki salaan carabi oo kala markuu labada reer kala joojin oo ki kala lahaa oo kala cudu bilisto warsalo culka jooj tiina maanta ma oran kartid oo laba reer inta magacyadoodu soo qaadan ma oran kartid wixii waxay hubeen qabi shaar dawladeed haddana dawladna ma dhanka kale abwaanka ayaa ku dhiirigeliyay dhammaan baxda hal abuurada Soomaaliland inay ku dadaalaan sidii ay qayb muhiim leh uga qaadan lahaayeen dib u dhiska wadanka iyo ka qayb qaadashada arrimaha amniga iyo inay ku dadaalaan sidii ay u soo saari lahaayeen gabay waxtar leh iyo maansooyin ay ku dejinayaan deegaanada ay colaaduhu ka jiraan isla markaana lagu dhiirigelinayo cid kasta oo nabadda ka shaqeynaysa horta hal abuurka markasta wax la gudboon in uu ka qayb qaato nabadaynta wax wada qabsiga dawladnimada ummada isku keenkeeda mar walba ku waajib waana qof dirana ah oo isagu istiray oo qofna intuu yeedho hal abuurka ma yiraahdo waxa ay waxa ka gabay misal hal abuurku dawa hibo Ilaahay bixiyo waana hibo yadu nool oo yadu wax soo saartay maaha hibo yadu wax lagu shubto imika misal haddii cid walba istiraahdo hal abuurku ha ku hadlo afkiina misal ha noqdo afhayeenka xukuumadiina ma noqonayo wuxuu ahaanayaa in isagu wixii uu muuqdoon buu ayuu isagu sheegayaa marka hal abuurka waxaan leeyahay yaan laga daalin rag badan oo dadaalay oo colaadaha wax kale iyo rag badan oo tagayba waan ogaa oo hal abuura imikana waxaan leeyahay yaan laga daalin ha socoto Sadam Saciid Cabdi Sadam Waayo Arag Telefishanka Kasaab Hargeysa.